nolosha qof walba meel ayuu kaga jiraa qof walba heerka uu ka joogo nolosha ayuuna ku qanacsan yahay inaad caruurtaada heer gaarsiiso ayaa u baahan dulqaad iyo samir fara badan caqabadaha ku soo wajahana aad u qaadato guushaada iibinta khudradaha noocyadooda kala duwan waa mid inta badan dadku aysan isla heli karin ka sokow inay dhalinta qaarkood shaqo abuur u noqotay iibinta khudradda haddana waxaa weheliya hooyooyin qaar oo nolosha qoyska ka dabara iibinta khudradaha waa mid ka mid ah maamooyinka suuqan jowhar ku iibiya muuska cambaha iyo kuwo kale warbaahinta city ayay uga sheekaysay ganacsigeedan waxaan ujeedadaan laba kun la iska gadooya una laga rabin madama laga rabo liin boqolkeeda dhan tobar kun iyo shan kun oo iska jooga liinta barimada ee toban kun danyariiska ee shan kun shilin wax faa'iida oon ku qabna maala meesha dabeelaa farinaa moot bajaaj waa soo raacooynaa wax faa'iida oon ku qaadan oyna maala meeshaan moos wuxuu kusoo adada laba bil kadib adiga wax kasta kaligiisataa ina karsid bashashaadi adduunyada waa ku jari kartaa maanta ciyaalkaad waa siisa kartaa sambuuskaas waa ku suubsi kartaa si inkastoo anfacaadi asoo biseelna waaba ka daran yahaybo waa karsanee saliid macsara iyo sukaraa ku darsanay waaye qaxwadaa ku cabay ku anfuraysaa waxaan iska jeclaale anaka niidaan waxayna xoolaa intaan keesano inaan shay qaali o inoo noqdaan waxayna qaal noo noqdo liinta ina cambaha ina mooska ina wax qaal ee uma jeedna anaka shiid lasiin unahay haddaan banimaado cariiri ama ku jirna anaka waxayn waajabsan yihiin markay wixii naga goostaano inaga dhamaadaan wixii qaal waaye anakii ma gada karnayba xabad camba hadda waxaa lagadooya mana qabno xabad todoba ku xabad sideed kunaa lagadooyaa anaka ma kaysanoyni dadkii ku cishti oo magaalada dhexdeeda ee a ku gatooyaan baycaas kuleelka eh markaas anakana raashi waxdaa inu soo go'aano raqiis waabo maba haysanba dambiisheen ewraanba iska nafsanaynaabo liintaasaa un tuurtuurno arkaysan haddaan in rabo mabalaabo daana iskaga daaraan murgu xurbaynta city jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya